abaabulka dhalinyarada ee xisbiga wadani wado ee qaawan ee muxuu ahaayee uu samaynayo caruurtii xilliga walaahay doorashada may gaadhin ee laga hadli lahaa abaabulka la samayn lahaa inuu ololayaal qaawan oo muxuu ahaayee si unprofessionala loo hadlaayo oo dadka la kicinayo xaalad dagaala lagu baaqayo waxaan soo jeedinayaa in hay-adaha ku shaqale ee xeerarlaanta qaranka iyo CID-duba ay ka howlgalaan arrintaas waa disaster waa national tragedy baa la dhahdaa waa masiibo qaran haddaynan ka hortegin si deg dega waa inuu golo ugu yeedhaa waa inay hoggaanka xisbiga wadani si deg dega ugu yeedho abaabulka dhalinyarada ee xisbiga wadani wado ee qaawan ee muxuu ahaayee uu samaynayo caruurtii ee dalka usoo kacday dhalatay ee wax magaratada ahayd inuu sameeyo intimidation of law wax la dhahdo intimidation of law wax weeyaan waa kicin dadweyne dhinaca sharciga marka la eegayo marka taasna waxa weeyaan si unprofessional weliba haddii xilliga walaahi doorashada may gaadhin ee laga hadli lahaa abaabulka la samayn lahaa isagoo xilligeedina ay gaadhin doorashadeena waqtigeeda dhammaan commissionkaanu cayimin xilliga walaaha inuu ololayaal qaawan oo muxuu ahaayee si unprofessionala loo hadlaayo oo dadka la kicinayo xaalad dagaala lagu baaqayo waa in muxuu ahaay arrintaa waxaan soo jeedinayaa in hay-adaha ku shaqale xeerarlaanta qaranka iyo CID-duba ay ka howlgalaan waxaa kalaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu oo u dhexa muxuu ahaayee xisaabta inuu isaguna muxuu ahaaye u yeedho hoggaanka wadani abaabulka qaawan ee uu wado ee muxuu ahaaye bulshada uu kula dhex jiro ee muxuu ahaan geedna loogu soo gaban kicinta dadweynaha ee muxuu dadka la iska horkeenayo ee la isku dirayo ee weliba loogu baaqayo dadkii sidii gaalo laga xoraynayo muxuu ahaayey oo la leeyahay xabad soo diyaar uma diidin arrintaas waa disaster waa national tragedy baa la dhahdaa waa masiibo qaran haddaynan ka hortegin si deg dega waa inuu golo ugu yeedhaa weliba guddiga arrimaha gudaha qaabilsan muxuu ahaayey arrimaha amniga waa inay hoggaanka xisbiga wadani si deg dega ugu yeedho si loola xisaabtamo cid kasta oo wado fadqalalo ama amniga khalkhalinaysa laga muxuu ahaaye gaban maayo arrintaas waxa weeye marka waxaan leeyahay ha ka howlgalaan golaha iyo muxuu ahaaye hay-adaha khaaska u ahaa xeerarlaanta qaranka iyo muxuu ahaa waayo muwaadiniinta aan xasaanada la siin xildhibaankii xasaanada lahaa haddii uu dembi ku kaco waxa weeye waa lagu soo oogaya kiis kuwa asxaabtana waa in lagu soo oogaa waa in sharciga la horkeenaa waa inu sharcigu sarreeyaa ka yeeli mayno in dalka khalkhal la geliyo amnigiisa oo dano shaqsi caruurteena muxuu ahaaye iyo dhaqaalaha waddankeena laciifa imika dabki faqifi in muxuu ahaa si yaroo kutilikuteen ama afka baarkiisa laysaga hadlo oo wixii doono layska dhahdo ka kale waxa weeya qodobka kalaan ka hadlay oo khilaafka soo dhex galay komishanka doorashooyinka qaranka khilaafkaas waxaa loo baahan yahay in si wada jira asxaabta iyo xukuumadduba inay arrintaa u xaliyaan oy u galaan oo muxuu ahaaye si dhaqsa ah loo dhammaystiro si aanay habsan inoogu iman doorashooyinkii nidaamkii doorashada ee la rabay hadday urada tahay doorashada urada iyo hadday tahay doorashadii muxuu ahay madaxtooyada labadaba si aanu gaab halkaa uga soo bixin dawdhaca nagu keena arrintaa si wada jira loo galo ayaan rajaynayaa una soo jeedinayaa waxaa kaloo aan qodob kalaan ka hadlay waxa weye miisaaniyadda golaha sida uu laabsaar axmed sheegay miisaaniyadda golaha oo muxuu ahaa horen aan u codsanay in golaha la horkeeno oo kharshiyaad wixii expenditures iyo administration costka aanay isu dheeli tirnayn muxuu ahaaye kharshiyaadka iyo wixii administration costs ay shirgudoon ku shaqeeyaan labadaas isuma dheeli tirnaa gaab weyn baa jira marka horen aanu uga codsanay markii golahu furmayba in muxuu ahaaye arrintaana laga shaafiyo laakiin waa laga dhabar adeegay arrintaas waxay u muuqataa waxaa la yidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanaya baa la moodaa waxaan leeyahay markaa shirgudoonka usoo jeedinayaa si transparentna oo caddaan oo waadixa waa inay mudanayaashu ula socdaan miisaaniyadda goluhu leeyahay miisaaniyad 5 million iyo dheeraadoo jarjara waxaa la yaqaana mushaarku loo yahay safaradii la dhaa lacag looma hayo marka guddiyadu ay baxayaan muxuu ahaaye wixii kale ahoo socodsiinta lagu qabsan lahaa intaasiba in hadhowna dhabarka loo soo jeediyo xisaabtan baanu diyaar u nahayn muxuu ahay arintaa loo xisaabto waxaa kaloo aan qodob kalaan ka hadlay abaaraha si loo wada socono roobkii gugu wuu baaqday marka 50% ayaa roobkii la filayay la helay meelo badani way biyoobeen oo
وبيه سدال سو شيغيو دلكا كاميدا لكن وحداق ايان سو بخين marka taasina waxay keenaysaa in xaalaf si dhow ama muxuu ahaay bilaha soo socdaba abaarta ay dib soo noqoto oo dhin xaalafka uu ku soo qordho xoolo waxay cunanay waayeen marka waxaan soo jeedin laha in gudiga abaaraha iyo xukuumadu ay sameeyso assessment ama muxuu ahaay qiimeyn ku saabsan dhinaca abaaraha iyo muxuu ahaa interrupt ku leegihay markaana si looga sii gaashaanto abaarta iman doonta kulaylaha bisha July ee alaam kale oo dhinaca abaarta ayaa nagu soo socda sida anigu aan aqoonta u leeyahay ama aan saadalinay hadda marka in abaarta laga sii gaashaanto assessment si qiimeyn loo sameeyo ku saabsan muxuu ahaa dhinaca abaarta si degdeg looga jawaabo arrimaha iman doona ee muxuu ahaa abaarta ku saabsan.